gulaha fulinta dawladda deegaanka soomaalida ayaa ka dooday daraasaad ay soo diyaariyeen khubarada soomaalida ee deegaanka iyo deegaanada kale ee ay soomaalidu degto daraasaadkaas oo lagu soo bandhigay xirmo muujinaysa kaltirsiga af soomaaliga ee maalmaha bilaha iyo sanadka golahu waxa uu soo dhaweeyey kaltirsiga waxauuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo lana kubciyo luuqadda af soomaaliga golahu waxa uu ku dhiirigeliyey xafiiska waxbarashada oo gacanta ku haya manhajka iyo hay-adaha dhaqanka kor u qaadida barashada kaltirsiga af soomaaliga in badan baa inthada mudo ahayd ya in soomaaligu uuyeesho kaltirsi isagu leeyahaymaaaam

oo gudiyaashii meelaha kale deegaamada kala duwan ka yimid ee isugu yimid iyo sagaal iyo toban jaamacadood oo soomaali degaamadeeda ka howlgasha yaa waxay ansixiyeen kaltirsigan hadda maanta aan meeshan n idinka akhrin doono taasna waxay noqotay kaltirsigii bilowga ahaa ee yeelan lahayd soomaali meelay joogtaba kaltirsigaas oo maaragtay laba meelood laga duulay sida hdhaqankaa kaltirsigii cadceedda oo maaragtay ah godadka todobada ah ee xidigaha laga duulay oo min afara sideed iyo labaatankaa god baa laga duulay midaasi waa saddex boqol iyo lixdan iyo shan maalmood bay noqotaa mida kaleeto mida dayaxa a weyaan dayaxu lbishiisu waxaa weyaan tooban iyo shinu dhalad midaasoo noqota sodon iyo sagaalyo labaatan markaa sadex boqol konton iyo afar bay noqota maalmaheedii taas marka ma ay buuxsamin sidaa darteed waxaa la qaatay midai cadceeda cadceedda marka marka la qaadanayo godadkii ay cadceedu ahayd sida maarata todobadii god emin afarta ahaabaa belbeluhu ku jiraan midaasoo daliil badan oo maaragta abwaanay abwaanadii iyo ahal abuuradii aftahanada ahaa laga soo qaadanayo mitaal raago ugaas inuu yiri afagaalnha curur soo bax baan uu habreed galee marka afagaal inay bil tahay baan la qaadanayaa afar iyo tobnaad baan dhashao dirir arooryaada markaa dirirna inay tahay bil oo dhashay hooyadayna aar gudahayee aragtay waagiye maasiibkaa galay maxaan <muchan> ee la dhigi waayey markaa waxaa la gartay labada bilood markii la ysku soo daray ee qabtay midii uu dhashay iyo midii uu caloosha hooyadii galay ee maalmihii markii la qabtay ee la tiriyeyna a yo ooaaama ab o a yo saaabay noqotay yo habeenku dhalanhayay marka waxay noqotay aba oltooaatan iyo toobaatan maalo habeen waxay noqotay sagaal bilood marka taa markii sagaalka bilood mar maalmihii u ka dhashay iyo markii laga reebay inihii ka tegay iyo inihii u laabnaa xiliga inay bilahaasu galahayaan yaa iyaguna la soo saaray sidaasaana kaltirsigan yuu ku habaysan yahay oo godadka godadka markaa bisha koowaad asal ahaan aad yo aad ba w marki loo eegay waxay noqotay dabshidka amase nayruuska inay tahay bisha koobaad ee soomaaliga iyaduna xagaagii ku aaddaa markaa naaf baa bisha koowaada kudxin dirir gudba xorey darabley cirir cuur dugato meecad agaali iyo afagaal weeyaan laba yo tobanka bilood ee marka a ay golahu isku raaceen gudigii cilmi baarista ee kaltirsigu sa laba yo tobanka bilood bay isku raaceen iyaduna sidaasay ahayd hadda waa lasoo dhexdhigay maratwaa lasoo hordhigay dowladda degaanka soomaalida golaha fuluntiisa waa lsi khotodheer baa looga dooday waxayna qaateen inay xidhmadu siday ahayd e bilihii iyo maalmihii iyo sanadkiiba darasaadkaas ay xeeldheerayaasha ku keeneen siay tahay in loo qaato wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhaqankuna ay mas-uul uga ahaadaan oo ay daabgeliyaan marat manhajka in geliya lagu daro oo ay sidaa noqoto wixii kolba maqaawiirta iyo xeeldheerayaashu daraasaaday kasii wadahayaan kolba lagu soo kordhin doonana in iyadana sideeda loo sii waddoon si loo ilaaliyo dhaqankeeni iyo afkeeni aan lahayn iyo bilihii ay soomaalidu dhaqan ulahayd ee ay soo saareen gudiga mat cilmi baarista ee kaltirsigu hadbana loo sii kobcin lahaa ee loo sii dhowri lahaa e maaragtay dadka ilmaha dhaxal loogu reebi lahaa dambe meel iyo ruuxii cilmi baadaaba meeshii ay ka sii bilaabi lahaayeen hadana dib uga sii duuli lahayeen inay u noqoto asaa saldhiga inayunoqoto aad baan ugu mahadinayaa gudiga fulinta iyo madaxweynhii madaxweyne kuxigeenka inay qaataan maaragtay darasaadkan isaga ah oo qiimeyntiisa leh aynan aadna waan ugu faraxsanahay inay maratay noqotay wakti maratay lagu wada baraarugsan yahay dad walbaba qoomiyad walbaba sida dastuurka u fasaxayo inay afkooda iyo dhaqankooda dadkooda ku maamulaan midaas oo ay sidaa tahay inaan sii wadno oo omaarata meelaha aan ku jiro ee cilmi baaristaah ee akademiyadaha la wada leeyahay maratay soomaali ah sidaas inaanu sii tarminno afka oosan afka soomaaligu dhimanin dhaqankiisii dhimanin marata wixii uu dhaqan iyo taariikh u lahaa ama bila ahayd ama sanad ahayd ama maratay hadal ahayd ama howraan ahayd mar walbana in lagu dadaalo oo aanu manhajka ku daro oo sidaas baanu iyadana kasii shaqayn doonaa gulaha howlfulinta dawladda deegaanka soomaalida ayaa go'aamiyey in maanta wixii ka dambeeyey ay dowladdu isticmaali doonto bilaha kaltirsiga af soomaaliga ee horey loo sheegay